magaalada Kismaayana waxaa lagu caleema saaray suldaan cusub iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf. Wariyeena magaalada Kismaayo ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Beesha Jararweyne oo ka mid a beelaha dega Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku caleema saaray suldaan Haaruun Suldaan Khamiis iyadoo uu bedeli doono ugaaskii hore ee beesha Allaha u naxariistay Sharif Mokoma Majandaro oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Kismaayo. munaasabadda caleema saarka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland, salaadiin, odayaal dhaqameed iyo waxgarad kale. Qaar ka mid a salaadiinta odayaasha dhaqanka Jubbaland oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan suldaanka cusub. Waa suldaanka la doortay, ha la doorto suldaanka. Waxaan leenahay hadday Soomaali ku dooratay oo Ilaahay kaa dhaliyey beesha Jareerweyne, ku dhaqanka shareecada Islaamka tallaabo ku qaada, ha ka qaadi. Waxaan soo dhoweynaynaa Suldaan Haaruun baan soo dhoweynaynaa. Caleema saarka la caleema saaray yaan ku soo dhoweynaa, walaal soo dhowow. Midda kale waxa weeye Soomaali oo dhan buu yahay, Jareerweyne maaha. madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo suldaanka cusub ee la caleema saaray. Suldaan beesha Jubbaland loo duubayo ayaan ka soo qayb galnay, gaar ahaan beesha Jareerweyne ee Jubbaland ka soo qayb galnay. Suldaan Haaruun waa Xaaji Idriis Istaag iyo ku-xigeenkiisa Idriis Guriyow oo maanta halkan lagu caleema saarayo Suldaan Idriis. Waan aqoon gaar u leeyahay Suldaan, waxaa ku leenahay hambalyo adigii kaaliyaaga. Suldaan Haaruun hambalyo, Suldaan Haaruun hambalyo. Suldaan Haaruun Suldaan Khamiis oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka beeshiisa ay u caleema saaratay xilka suldaannimo iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda, isagoo sheegay in sida ugu wanaagsan ee loogu dhiibay xilkaasi uu u gudani doono waajibaadkiisa. Dhammaan ay salaam leh kusoo qaybgalayaashii xafladda kusoo qayb galeena, haddii ayna dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiibo, haddii ayna mas-uuliyiinta maaragtay oo Jareerweyne, haddii ayna oday dhaqameedyaalka Jubbaland, saraakiisha Jubbaland, odayaasha dhaqanka Jubbaland, ururka haweenka Jubbaland, dhalinyarada Jubbaland, odayaasha beesha Jareerweyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Maxaad salaan insha allahu tacaalaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa umahadceliyaane. Al-awwal marka xigta maamulkan oo Jubbaland madaxdiisa ayaa umahadceliyaane. Ugu hore madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxdii ku-xigeentii ahayd ku-xigeenyaalye, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad, dadkeenii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka dega gobollada Jubbaland, maysan kocodsinay inay ducaytoona anina siin ducaayo. Muraadkayna Allah ha sahalo, kulla muraad Allah ha sahalo, dalka dalnimad Allah ka dhigo, cadowgi Allah noo qabado. Ismaaciil Cali Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.